اوكي هورتا دورد فرماج ما عارف كيف وضعت رأي المركورة لكن دتك تراضي أيام أيام محي تمانية يا نمبر ون إيه مركا حد دتك الدول أيه وحلو روك رأي معارض دول نبض معارض ويا ويا وهالشيء برضه هالشيء برضه تمانية اللي سوالف دور رصد مركا هل يعني هالشيء أيه الصومال قرنة معارض منهم قرنة وأساس شيء مكان حاكم قرنة مصلحة وحي وشرته oo marka dhinac laga eegana sharciga jibin karta ayaa ayad mooday wasaas waaye mu'aadka marka la sheegayso oo aan u riyo bal waxa ay beegsanayaan ama ay tirsanayaan wiil xiray wiil dhaflay wiil dowladda sidee wiil baa wasiir toogtay ama kama haw toogto ama ula ka haw toogto dabeetana sharciga baa la mariyay maxkamad baa la geeyay maxkamadii dil bay ku xukuntay marka waxa ku leeyahay hadii dowladda farmaajo ay wiilka dishan wiilka maxkamad dil ku xukuntay ay dishan mucaarad baan ku nahay dowladda hadii wiilka la badbaadiyana maxaafad baan ku nahay marka dadka caanka aaminsan waxaa ka maqan farmaajo isagoo dadka goonin u leyn maayo cidna ma dili kare sharci baa dadka dili kara ama xiri kara marka sharciga jaajku wuxuu yidhaahdaa in loo hogaansamo oo la yidhaaha sharcigii ama ambiil baan ka qaadanay ama aragi ha la hubiyo oo ragcankaas loo diro ayay aad u haboontahay horta mucaaradkaas anugu markaan eegay xitaa jawayn baa naga maqan maaha nin baa ayaa sharci darku xiran.